أفرتني يا فرار دي أوكا قلن جميسي اسكول كال عمرا اي مغالة دا قال كعي ايا وحا لكو دون سيي شهادوين أردي داني او براتي لو قدها انجريس كي عربيغا اي ولي ببراشا دا عافمات كي صحافة دا ايا مامل كي اسكول كال عمرا وحا يكو دون سيي شهادوين كالدوان واركاسي وحا نوغا صدر اي مغالة دا قال كعي عبد الله ياري أردي داني شهادوين كي لكو دون سيي ايا وحا بران اي مدكو سيمن لحبرود waxaanay barateen luqadaha qaybooda kala duwan iyo waliba maadooyinka kala kamita xisaabta iyo caafimaadka iyo saxaafada qalin jabintooda waxa ka qayb galay xubnaha ka socda maamulka degmada Galkacyo maamulka wasaaradda waxbarashada Puntland ee degmada Galkacyo maamulka isbitaalka Guud iyo masuulin kale Cabdixakiin Umar Caabi maamulaha guud ee iskoolka Hal Umar ee gobolka Mudug ayaa faafayn ka bixiyay maadooyinka ardayda ay ka qalin jabiyeen iyo arrimo la xiriiray iskoolka waa xaflad qalin jabin ah oo loo qabanayo ardayda wax ka baratay macadkan caalamiga ah ee Al Umar Private School oo gaaraya 44 arday ay gaarayaan shahaadooyinka maanta la bixinayo 44 taas shahaadooyin waxa laga qalin jabinayaa maadooyinka suul ka baxay intooda ugu faraha badan sida ingiriiska caafimaadka saxaafada iyo luqadda carabiga ayaa laga qalin jabinayaa maanta macadkan Al Umar ee faca weyn runtii Soomaaliya wuxuu ka hor qaaday ayuu ka hala qaaday magaalada Muqdisho ayaa laga aasaasay ilaa haddana uu ka furan yahay waa suul kaliya ee private-ka ah ee runtii Soomaaliya oo dhan xarumo ku leh ayadoo runtii aysan ahayn waxaan ku faanaynaa iskuulka xaqiiqatan dad badan baa kulli Soomaaliya waxa ma kala qarsoona waa loogyahay dad badan baa ka warqaba waa arrintaas aad u fahamsan wuu ka tilaabay Soomaaliya wuxuuna xarumo ku leeyahay Nairobi iyo Addis-Ababa ayuu xarumo ku leeyahay waxaan rajeynaynaa in wadamada kale oo dariska runtii East Africa oo ku sii ballaartana waa rajaynaya hadii la ilaado gudoomiye ku xigeenka degmada Galkacyo Maxamed Maxamuud Afjar ayaa halkaas ka jeediyay khudbad la xiriirta ardaydani qalin jabinaysa waa muhiim waxbarashaduna qof kasta uu ogsoo yahay faa'iidada ay leedahay ee mustaqbal dambay haday ayay tahay haday dal tahay haday dad tahay dhamaantood anagina wada anfacaya qof aan waxba baran meel lama gaari karo waxaan leeyahay marka uu yara kula tartaar mahay waqti badan ku dheeraan mahay ee saacadda uu baanahay socda salaadii baan u galeynaa ardaydiina wax baratay qolada caafimaadka bartay waxaan leeyahay xaaladda caafimaadku meesha ay marayso waa aragtaan hooyooyin baasihiin hooyooyinka MCJ-da joogay xaaladooda aad ka warqabtaan waxaan u leenahay naga tahriiminine noo joogo noo shaqeyn insha Allah marka dadan intaasaan isku booranaynaa muhiimadu hadda dhibaatada ka taagan ay bas ay ka tahay yalaha ugu nasiib ku xambaan waxaan ku arkay baseka ugu yaabka badan dhalinta hadda xidhan gabdhaha ku jira lama oran kara marka qofkaasi shidada uu sameeyay caqli baa u geeyay lama oran karo gudoomiyaha waxbarashada degmada Galkacyo Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas Garweyne waxa uu dhiirigeliyay ardada qalin jabisay Al Umar waxaan leeyahay waliga waar aqoonta u waar aqoontii laba jibaara macallimiinay waxaan kaloo ka codsanayaa maamulka iyo macallimiinta ardada 44 ah oo 4 qaybood isugu jira please hasiideen waxay noqonayaan qayb adiga kaamilay noqonayaan wax adiga kaamilay noqonayaan sida adigu aan wax adiga iga metahay aa u tahay bii noqonayaan aad baan ii rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad mas'uuliyiintay dadka ka soo qayb galay xafladaana waa u maad celinaya gunaanadkii agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug Dr. Maxamed Xuseen Aadan ayaa isaguna ardadaasi boqadiyay ma uu gaari karo marka waxa macallinta waxa xambaara oo sida waxa weyn waa luqadaha marka dhalinyarada marka luqadaha baratay runtii aad ayaan bogaadinaynaa waxaan ka bogaadinayaa gurubyada iyo hoosba sameeyay maxuu ahaa saxaafada iyo miidiyaha iyo qolada samaysay maxuu ahaa caafimaadka dhammaantiin qolo kale maxuu ahaa ka badnayn shaqadaa qabateen iyo waxbarashada samayseen ma jirto waxaan rabaa inaan idiin sheego waxbarashadu waa qofku markuu muxuu ahaa uu ka soo baxo caloosha hooyadiis ilaa iyo markuu muxuu ahaa iilka la dhigayo inta ka horeysa waa process socda weeye oo aan mara dhammaan marka idinku hadda waxaad bilowdeen tilaabadii ugu horreysay ayaa samayseen marka fadlan waxaan ku codsanaynaa in halka ku istaagin oo aad hore u sii wadaan oo idinku weli tacliintii wadaa aad isna aad joogtaa ka baxtaan weye waxbarashada qiimaheedu 44 arday ayaa waxa ay barateen maadooyin kala duwan oo luqaduhu ay ku jireen waxana la soo leelinayay muddo ku siman 6 bilood iyo ka badan Cabdullaahi Yare TV-ga iyo SBC magaalada Galka